todobaadkan daawadayaal bisha November 9-keeda ayaa waxa ay 25 guuradii markii la jabiyay derbiga Berlin Wall ee magaalada Berlin kala bari oo bariga iyo galbeedka u kala bari aan anoo daawanaya muqaalka iyo sanad guuradaas ayaan waxaan soo xasuusay arin ah dadkani aan daawanayo oo u dabaal degay 25 guurada markii la isku daray labada Berlin oo derbigaas halkaas lagu jabiyay oo ay ku midoobeen maalintaas waxaan fiiriyay dalkayga Soomaaliya maanta xaaladda uu ku sugan yahay 1991 ayaa dagaal sokeeyay dalkan ka bilowday ilaa 22 sano heerka uu maray maanta waa ognahay waxaan aanu taaganahay in xukuumadeenii 9kii bilowba mar la kala diro oo mid cusub la keeno baarlamaankeena wuxuu doon u sameeyo isjiijid fara badan ummadii Soomaaliyeed ay ku dhiban yihiin meel kasta oo ay joogaan oo aysan haysan dowlad rasmi ah oo u taagan xuquuqdooda haddii u fiirsatid 1991 wixii ka dambeeyay dalal fara badan oo afrikaana ayaa dagaal sokeeyay ka dhacay 1991 waxaa dagaal sokeeyay uu ka dhacay dalka Sierra Leone waan xasuustaan Blood Diamond iyo in gacmaha iska jirjireen oo wax kasta oo xun isku sameeyeen laakiin maanta Sierra Leone waa dal jira iska daa wax kale ciidamo anaga nakla ilaaliya ayay noo keenan oo ciidamo nabadda ilaaliya ayaa waxay joogan Soomaaliya oo ka yimid dalka Sierra Leone aan taas ka gudbo 1993 Burundi dagaal sokeeya ayaa ka dhacay maantana ciidamo ayay dalkan u soo diraan maalin walba 1993 Rwanda waxaa sustaan waxay isku sameeyeen inta qof ay iska dileen sida wuxshiga oo isu baabiyeen laakiin waxaa soo dhan way hilmaameen way heshiyeen walaalay noqdeen waddanka Rwandana barwaaqadiisa iyo sida uu maanta yahay meel kale ka raadin mise YouTube uu ka fiiri adiga arki doonaa hadaba maxaa weey dhibta haysta ma dadkaas ayaanu ka liidana ma dadkaas baa naga fiican haddii qof kasta oo Soomaaliya aad weydiisid wuxuu ku leeyahay dadka adduunka ugu fiican waa Soomaali hal diin baan leenahay hal dhaqan baan leenahay hal luqad baan leenahay hal cuntaan cunnaa sambuus baan kulgeen wada cunnaa waxay doonaan bay ku sheegeen laakiin isweydii haddii Soomaali tahay oo aad ka fiican tahay dadkaas oo dhan oo aad ka fiican tahay dadka Rwanda oo aad ka fiican tahay Sierra Leone dadkooda oo aad ka fiican tahay Burundi maxaa ilaa iyo hadda 24 sano oo wali socota aad isu dilaysaa sunnacad tahay isu faquuqaysaa oo aadan dhulka u fariisan karin oo aadan u noqon karin dal waa su'aal maalin walba dowladdii la sameeyo wax uun baa jira waanu tallaabo waa qaadi la'nahay hana ii sheegay sheekadan ah in dadka reer galbeedka iyo gaalada ayaan rabin Soomaali inay nabad noqoto dadka kaliya oo aan rabin Soomaali inay noqoto waa idinka Soomaalida ah kiin iyo xun iskama soo dhex saartaan dad fara badan laayay oo dambiyo badan ka galay beeshooda iyo meesha ay ku nool yihiin ayaa hadda matala dhimana qofku isbedeli karaa laakiin qofkaas qof isbedelay weli ma ahan ilaa iyo hadda ayuu dhibti sii wadaa war aanu meesha iska kicinno oo keenno xun aan iska saarno ereygan xalay dhali aan ka noqonno mid aniga iyo cuntumaya maa waa in haddii qof uu dambi galo dambigiisa loo arkaa oo la iska saaraa qofkaas ilaa uu yiraahdo war hal cafi waan isbedelo qof fiican baan noqday inta ka sokeysa inaan loo tegin 1991 wadamo fara badan oo afrikaan ah iyo wadamo fara badan oo adduunka ayaa islaayay oo xitaa iska laayay dadka intaan iska leenay in 100 jeer ka badan laakiin way isu yimaadeen walaalay noqdeen barwaaqo iyo bashbashna way ku nool yihiin waa samayn karnaa waan ogahay inaan samayn karno waan ogahay inaan wax ka fiican samayn karno laakiin waxa naga khaldan waa inaan inta farta ku fiiqno sida ugu dhaqsaha badan aynu saxnaa anigu waxaan ka mid ahay ummadda Soomaaliyeed dhibta jirtana waan idinla qabaa laakiin waxa i gubiya waxaan rajaynayaa inuu idinkana idin gubiyo walaalayaalow yeynaan qofka Soomaaliga ama arrinta Soomaaliya ee ka dhigin wax saddexaad marka aanu ka sheekeynayna dhibta anaga keenay dhibta anagayna haysa dhibta anagaan isku wadna aanu
isbud baadina oo hore u socono barnaamijkeenana waxaanu leenahay daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayna waana mahadsantiin sida aad u socotaan barnaamijka uu gelin bogiga facebook aanu ku leenahay laagtaabta ilaahay diiraahdo waa inoo toddobaad soo socda iyo barnaamij cusub sidaas iyo nabadgelyo waana mahadsantiin waxaan rajaynayaa in aan hadal khalad idin dhihin inaan idin guubaabiyo unbaa jeclahay maxaa yeelay waddankan soomaaliya maalintii aan ka qaxay waxaan ahaa 15 jir ilaa iyo haddana orod baan ku jirnaa dadku dhibtu waa wada haysaa laakiin kulaylka waa inuu na wada gaaraa oo si aan waxaan u saxno waana maasintiin waynu iyo todobaadka soo socda.